راديو هرجيزة هو راديو قرن جمهورية سومالان وليه وراديو سدو شيغي ان قرن دومي سو تاغنين او تاغن بسمها دالكن الى مالنتي العبوري الى مانتا وزارة داسنا الى تدوب بقول سيد بقول شقالي اكا شقيا انتو ذا بدن عاني وحبا قاعدين شرين انتو دالكي انتو دسمي ما كذا نو دالكو دسمينا وحير ay majority go qaataan qaar badan aan waxba qaadan waxay laakiin heegan u ahaayeen ila maalintii dalku la soo galay ee burburkii laga soo noqday ila maantada sidii jamhuuriyadda Soomaaliland loo dhisi lahaa waa maxay ku lahayn runta ay qayb libaax ay ka qaadanay ma aha radio sidoo sheegayo qaran dumis iyo been iyo dacaad iyo lagu abuuree waa qaran dumis horumar waa waxa weeye waa radio ka shaqeeya dhismaha dalka iyo bulshada iyo sidii loo korin lahaa iyo wacyigelin iyo sidii qorshihii maxaan ku raahdaayay loogu talagalay TV-ga qarankuna waa la mid haddaanu fahansanayn oo iska hadalka iska odhanayo gudoomiyuhu waxaanu leenahay shaqaalaha intaa leeg ee aad meel kaga dhacday ee muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka mudan yihiin baan leeyahay inaad siiso raalligelin iyo apology xasuuqna ma wadaan aniguna xasuuq ma wado aniguna taariikhdeeda waanu garanaynay gudoomiyuhu adeer qaran dumisna kuma suntanin ilaa maalintaanu jirnayna waxaanu qorshaha iyagu ahaa iyo balaanka iyagu sidee la isugu keeni lahaa dadka walaalaha ee dalkan iyo dadka ku wada nool oo maxaan ku dhahdaa ay umud noqon lahaayeen ay isu soo hiloobi lahaayeen ay maxaan ku dhahdaa ay dalkan uga qayb geli lahaayeen marka dalkan inuu ceebta ka daayo dambiyada caynkaasi waa kuwa xasuuq adduunyadu way maqlaysaa waxaanu leenahay adduunyada wax la wax ka jiraan ma jiraan waxaanu kaloo leenahay wax u dhow iyo wax kale oo ka jira radio-ga iyo TV-ga aan ahayn kii loogu talagalay ee dalka dhismihiisa iyo wacyigelintiisa aan ahayn ma jirin ta kale la yaabka waxa weeye qof kastoo jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay inuu isweydiiyo weli ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland dadka joogaa u dhow maskaxdooda ay garan laadahay nin ah gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ah maxaa ku dhahdaa ninkii baarlamaanka ninkii saddexaad ee ugu madaxda ahaa madaxweynena u taagan musharaxnimo waxa markuu hadlaba hadalka ka soo baxayaa uu yahay hadal dhiilla leh xabaalo la soo qoday oo la soo qufayo uu ka soo hadlayo qabaayil uu ka hadlayo hebel baa wax dilay oo uu ka hadlayo maanta uu ugu daran yahay uu leeyahay xasuuq uu ku eedeynayo dalka maxaa gudoomiyahan u diidan luqadda wanaagsan ee ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku wada hadlaysay ee sukeenka ah ee isku dhiska leh ee maxaan ku dhahdaa ay tahay inay isu keento haddaanu salaadiintii maqlayn oo aanu qabsoomin oo raggii uu la galay ee salaadiinta ah ee ummadda u joogay ee shalay markay wada shireen maalintii ka dambeysay uu haddana isintu yacnii sidii aan waxbaba dhicin uu wuxuu doono ku hadlayo oo kii ugu weynaa uu ka hadlayo wax la yaab kale wax weeye ummaddu isweydiinaysaa waa maxay qorshaha xisbiga wadani iyo gudoomiye ciro ay wadaan ee ay marna u leeyihiin xabaalaanu soo qufaynaa oo waanu garanaynaa xabaalaha halkii jiray ay marba wuxu qayaan wixii ummaddu ay ka heshiisay ee foosha xumaa ee maalmaha madowaha waxa ay ku kalifayeen inuu xuqo ee uu ku dheeraado ee maxaan ku dhahdaa ee qabyaalada leh ee foosha xunta leh ee maxaan ku dhahay imikana xasuuqba u bedelay aniga waa arrin iga fijaysay laakiin anigu waan garanayaa waxa ku kalifayeen waxa ku kalifaya waxa weeye waa xisbi neefti halkaa ay ka gurayso oo aan waxba ku harsanayn waxa la wax ku harsani aana jirin oo maxaan ku idhaahdaa inta ay ka soo hadhayuun ay tahay wax dhiilla leh inay sheegaan iyo cay iyo maxaan ku idhaahdaa aniga waxba iyo apologiesinin iyo raalligelin laakiin waxaan leeyahay shaqaalaha aad meel kaga dhacday ee maxaan ku idhaahdaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u shaqaynaya way maxaan ku dhahday way kaa mudan yihiin inaad adiga iyo xisbigaaguba aada samayso.